السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعاد ورئيسك كان كم مقلي دونتان إذا الميديا وحا أي أودو يالتي إنay ka waraysato xasan maxamuud xasan caamiye oo ah afhayeenka beelaha garab sare culaad iyo xasarad iyo dagaalo ka oognaa in muddo ah deegaanka shidan ee gobolka Sanaag. soo dhawow xasan waa ku salaamaynaa. aad baan u soo dhaweynayaa shidan media. waayahay xasan waxaa soo yeedhayay in muddo ah colaad ka soo noqnoqonaysa gobolka Sanaag in muddo ah iminkana khasaarayaasheedii ay farabateen qayladeedu meelo badan ka soo yeedhayso miidiyuhu dhawaanahan wadwaday. waxaanu doonaynaa si kooban inaad sawir naga siiso ama xog dhinacaaga naga siiso maadaama aad goobjoog tahay labadii dhinac ka midana aabad afhayeenkoodii tahay inaad xog kooban dhamaysna tiran itaalkaaga inaad naga siiso arrintaasi sida wuxuu jira. bismillahi raxmaani raxiim. barnaamijkaasi awalan wuxuu ku bilowday oo qorshihiisu yahay waa damac dhul weeye. damaca dhulka dadku 2,000 oo sano ilaa 3,000 oo sano adduunka la joogay iyo ka badan 2,000 baa waxaa bilowday damac badan oo isa soo tarayay. damacaasi maalinba space buu joogay oo ku ekaa hadda aakhirkii ugu dambeeyey oo 2019 wuxuu soo gaaray gacanka hadal iyo dagaalkaas oo beelaysan maamulka dhulku leeyahay maamulka degmada Ceerkaabo. halkaasuu ka bilowday waa gartay intaasi waa hordhicii iyo sidii wax isu soo tarayeen. hadda ugu dambayntii waxa aan maqlaynay goorihii ugu dambeeyey erga nabadeed baa iyaduna dhinac ka soconaysay. ciidan baa la kala qaaday, xabad joojin baa dhacday. wakti dabadeed markiiba waxaa soo noqotay arrintii misna halkeedii hore bay ku noqotay. maxaa waanwaantii iyo wadahadalkii iyo arrintii lagu niyaayirooday xaggay ka baxday? maxaa dhacay? waxay ka baxday bishii 27 baa lagu soo duulay meesha. waxay soo rabataba shidan baa lagu soo duulay. haddii lagu soo duulay meesha khasaare badan oo naf iyo maal leh baa laga geystay. haddii laga geystay meesha garab sare sidaa kagama hadhin. waanwaan iyo wadahadal bay ilaa bisha afraad oo hadda lagu jiro ku jirtay. haddii lagu soo duulay meesha gaadiidkii yaallay waa la dhaqaystay. dadkii joogay waa lagu laayay. wixii gaadiid yaallay waa la kaxaystay. wixii guri ahaa waa la gubay, dabkaa la saaray. waa lagu kala tegay oo way noqdeen. cid loo xiday oo maamulka u xiday ma jirto. cid beeshu ka galowday oo goloshiya ka bixisay ma jirto. duulaankaasoo habaryoonis dhaabsitay oo gaxid isku eg ilaa beesha ciidan galay ilaa habaryoonis oo dhan ay ku wada jirto. hadday tala tahay iyo haddii ay ciidan tahay iyo hadday taakulayn tahay iyo hadday tala tahay intaba ay ku wada jirto. halkanna beesha garab sare keliya weeye. beesha garab sare waxay samaysay inay weligeed nabadda la ilgahaysato. haddii barnaamijkaasi dhacay oo khasaarahaasi dhacay 3 bilood baa waxaa loo fadhiyay degmada Ceerkaabo. wixii dokumenti ahaa oo ilaa ingiriiskii ahaa ilaa maanta ku ekaa ilaa dowladii dhacday lahayd baa la geeyey. wax gola fariisiya iyo wax wadahadala way diideen. beesha habaryoonis mediaha laga daawaday iyadoo beerta xurriyadda dhex taagan oo hanjabaysa oo nibanna hadalka uga dambaynayo. halkaa haddii ay joogtay waxa mar dambe lasoo xeelay oo lasoo heelay in meeshii imaanwaan iyo nabad lagu soo dabaalo. taasoo beesha garsatisi ay waday
gaamo iyo hub urursi iyo diyaargarow bis dambe bishii 3 10 waxay gabal ugu ballamay ergadii way tagtay 5 shay fadhiyay 5 hadday ku dhigay wuxuu soo galo fariista iyo wax la hadla maamul iyo dawlo iyadoo la wada socdo waa la diiday halkaa markay joogtay baa wax laga dilaayay meeshii dhismay ergadii way khayrisay hawshu way xidhnayd waxa ka dhisme lagu wado shidan oo laga bilaabayo oo hadal la hada joojiyo waa la diiday hawsha dambe waxay ku bilaabatay ergadii oo joogta meesha la yiraahdo degmada Xerigaabo oo wax walba iyo wax wada hadal iyo wax wada polisiya meesha iska diiday habaryo iska diiday in dagaal ka dhaco meeshii dagaalkaas ciidankii aad fadhiyay baa qaaday isma jirin iyo MTS jawdayba ciidankii burburiyeen xabis bay ugu tageen ciidanka kamida dagaalamaysa oo saddexina waa soo qaadeen halkaa markay joogtay baa ergadii ismadii boqol Ibrahim Xasan iyo Bookisiin Maxamed Ismaaciil iyo Caaqil Saciid Xasan xabsiga mid way ilaa iyo hadda ku jira xariga kan iyo xabsiga kani ma dhinacii ergada dhinaciini kaliya miyuu khaas ku yahay mise dhinaca kaleeto laftigeeda cid ka xidhiidhan oo maanta xabsiga kaga jirta baa jirta taasi waa kow tan labaad kugu soo gabagabeynayana waxay tahay idinku xaqiina waan dambe oo la dhaqdhaqaajiyo oo cidun alla u bixiyo maxaa ka qabtaan waa ii su'aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay maxaa dhaqanka Soomaaliyeed haddii aad maamulkii wax ka sheegateen oo aad ku cadayseen inuu yahay mid dhinac u janjeera dhaqanka Soomaaliyeed ayuunbaa loo baxsan jiray dhaqanka Soomaaliyeed erga laga qabto oo xabsi la geeyo muxuu ka qabaa adigu haddii aad halkaa nooga yara xog roon tahay arrintaa maadaama aad ka mid tahay odayaasha beesha su-aasha horaan ka jawaabayay ergada la xilxilay waa ergadii garab sare hawshii hore oo dhacday cid loo xilay hawshii hore oo dhacdo dabka lahayd oo beelqaynsiga lahayd oo dilka lahayd cid loo xilay ma jirto waaya su-aasha labaad aad weydiisay waxay tahay ergada ergo maamuus iyo sharaf iyo ixtiraam iyo in wax laga maqlo wixii ay sido in wax laga maqlo oo la ixtiraamo oo la shafo baa dhaqanka Soomaaliyeed yahay waaya lama arag ergo nabad u socoto oo xabsi lagu guro qabiilaysan oo maamul loogu soo gabaday waaya su-aasha saddexaad aad weydiisay waxay tahay waan muuqataa ma jirto saacadda aan kula hadlayo Xerigaabo dhexdeeda rag waxay ku hanjabayaan oo ku hadlayaan Xerigaabo dhexdeeda dad ku laylaynaa xabadda ka bilaabaynaa ergadina waxay xiran tahay waaya marka halkaasay joogtaa haddii waana ay sidaa tahay oo halkaa taagan tahay amiirtu weli goodigii iyo dhaartii iyo qof walba inta aad yeeri karayso iyo waxaan doonaan yeelaya ay arrintu taagan tahay idinku beel ahaan maxaad tashoontihiin marka annagu diyaar garowgaan ku jira diyaar garowgay ku jira maamulkiina heshiis buu kuleeyahay sidaa waa yahay waana oo meeshaa ka muuqata oo ka dhalanaysaa ma jirto waa yahay mar labaadna waan ku salaamayaa xasan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته